kulan wa canoo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada tobinteenna wararkee sahal t v qodobada warbixinteena idinku haynana hadduu eeberaali ka noqdo waxaa ka mid aha xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey galbeedka gobolka city inkastoo maanta ay degan tahay xaaladda dagaal saamileeda siyaasadda oo si adag uga hadlay war-saxaafadeedyo kala duwanna kasoo saaray dagaalka galbeedka gobolka city canfarti oo kayladhaan u dirsatay caaishe maxamed oo dhowaan loo magacaabay wasiirka difaaca ee dalkaasi ethoobiya ايه مسوليين تا ديگان كا سومالي دا او جبي اهان با كا جابي يي مسولي دي كا سار رايد غالبات كا غوبل كا سيتي هير فدرال كو واسيا كوا كلاو ايان كو فا غيدي دونا برامش كن هدو اي برالي كان نغضي انتا سكو راد دي تاي مركي دي كو ريسو ور باين تسال تي في نغا داوني سان نغو سو بيرا كان صاحب نقول نقول سيدو كلنا برتنا فيسبوك إنه كلنا هاي سهل تيفي نقصوا راعة سينا الشرقية سيد صاحب هذا كله أول ركض على وجاره مهاد سنين aynu ku bilownay saamileyda siyaasadda ayaa si adag uga hadlay xaaladda dagaal ee galbeedka gobolka city taasi oo muddadii u dambeysayba halkaasi dagaallo khadhaad ay ku dhex marayaan labada deegaan war-saxaafadeedyo ay soo saareen xisbiyada siyaasiga ee deegaanka soomaalida ee kale ah u d f b w s d p iyo s f b Ay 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 si ay ayaa e e si ay waxa ay kaga hadleen xaalada dagaal ee galbeedka gobolka city war-saxaafadeedkan ooay soo saareen xisbiyadu ayay si adaga uga hadleen duulaanka iyo dagaalada kooxaha argagixisada canfarta iyo ciidamada liyuga canfarta ay ku hayaan shacabka xoolodhaqatadahaa ee soomaaliyeed ee galbeedka gobolkaasi city war-saxaafadeedka ay xisbiyadu waxa ay ku sheegeen ciidamada maamulka canfarta maleeshiyaadka iyo jabhadaha ugumo in kowdi ilaa saddexdii bishan juun ay weerar ku soo qaadeen degmooyinka galbeedka gobolka city ee dowla degaanka soomaalida oo ay ka mid yihiin aagga dabamara casbuuli madaceel xori iyo garani oo sidoo kale meelo u dhow degmada gabalulu ay gudaha usoo galeen islamarkaana ay shacabka xoolodhaqatadaha ay u geysteen dilal iyo dhaawacyo kala duwan ururada ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka ku xusay in laba <laughs> boqol oo kun oo qof oo bulshada xoolodhaqatada ah ee soomaalida ay ka barakaceen duulaanka iyo weerarada ciidamada deegaanka canfarta ay ku hayeen lixdii sano ee ugu dambeysay dhulka galbeedka gobolka city ee deegaanka soomaalida waxaa sidoo kale qeyb ka ah war-saxaafadeedka xasuuqii ka dhacay magaalada garbacise oo lagu sheegay in in ka badan afar boqol oo qof lagu xasuuqay hal maalin oo keliya dadkaas oo u badnaa caruur iyo haween aan waxba galabsanin war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ay jebiyeen maamulka deegaanka canfarta xabajoojintii ay ku heshiiyeen labada dhinac oo ay goobjoog ka ahaayeen golaha sare ee arimaha islaamka ethoobiya waxayna baaq u direen hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalkaasi ethobia ethopia human rights commission amnesty international africa watch iyo u n human rights commission faamileyda siyaasadda ee deegaanka soomaalida ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo si adag uga hor imaaday duulaanka iyo weerarada ka dhanka ee canfarto ay ka geysanaysa galbeedka gobolka city ee deegaanka soomaalida kuwaas oo muddooyinka u dambaysayba ay joogteeyeen waxaana halkaasi ku baxay dad shacab ah oo markaasi aan waxba galabsanin islamarkaana magaca soomaalinimada oo keli aha lagala dagaalamayo dhanka kale iyadao oo maanta xaaladda dagaal iyo weeraradii maleeshiyada canfarta ay soo qaadayeen ay deggan tahay ayaa weli waxaa sii yeedhaya dhawaqa iyo kayla dhaanta ay canfartu ay u dirsanayaan dhanka dawladda federaalk ee ethoobiya kadib jabkii xoogganaa ee shalay loogu geystay aaga madana iyo karaf oo ahayd goobaha ay weerarka shalay subaxnimadii ay ka soo qaadeen ciidamada deegaanka soomaalida oo goobta markii dambe tegay ayaa guuldarro khadhaad dhabarka u saaray maleeshiyada canfarta ee xaqdarrada ugu soo duulay shacabka xoolodhaqatadaha kuwaasoo qaarkoodna ay ku sugnaayeen degmada daymeed halkaasoo iyaga maalin ka hor laga bixiyey islamarkaana jab xooggan lagu gaadhsiiyey maamulka deegaanka caanfarta ayaa waxa ay duulaan ku yihiin dhul soomaaliyeed iyaga oo dhowr sanno ka hor xalaalaystay afar degmo oo degaamaysi ay ka sameeyeen islamarkaana muhiim ahaa degmooyinka garbaciyse cadeyta cundhuufo iyo dal la helay halkaasoo hadda ay ka dhisteen kumanaan kun oo guryo waxayna u muuqdaan in ay iyagu isla haysiiyeen laakiin ma aha mid ka go-day qalbiyada soomaalida iyo shacabkii halkaasi laga soo barakiciyey garbaciise oo ay dul taagan yihiin ciidamada deegaanka soomaalida islamarkaana ayna saacad ku qaadanaynin qabashadeeda ayaa waxaa moodaa in ay dib cagtooga soo dhigayaan amara la xidhiidha dhanka federaalka iyo dhanka mas-uuliyiinta deegaanka soomaalidaba sidoo kalena mas-uuliyiinta deegaankaasi canfarta waxa ay qayladhaan u dirsadeen dhanka federaalka ee sare waxayna dacwad ka dhanah si ka geeyaan soomaalida iyagooo sheegay in iyaga duulaan lagu soo qaaday iyagoo ay jirto dhowaan in loo magacaabay wasiirka difaac ee dalkaasi ethoobiya shaqhsi ka soo jeeda deegaankaasi canfarta waa caaishe maxamed oo iyada horaan falal ka dhan ah ka geysatay galbeedka gobolka city madaxweynaha deegaankaasi canfarta owal arbac ayaa waxa uu baaqa u dirsaday caishe maxamed islamarkaana uu ka dalbaday in ay garab ka siiso dhulka lagu soo duulay waa sida ay hadalka u dhigayaan canfarta caishe maxamed ayaa laftigeeda waxaa la aaminsan yahay in ciidamada militariga a ee qeybta ka ahaa galbeedka gobolka city in iyada ay markaasi amaradaasi ka dambayso deegaanka canfarta oo markaasi jab xooggan lagu gaadhsiiyey duulaanka ay ku soo duuleen galbeedka gobolka city islamarkaana guulo muhiima ay ka gaadheen ciidamada liyu booliska ee deegaanka soomaalida iyo shacabka galbeedka gobolka city oo isgarabsanaya ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo ku barooranaya ra-iisul wasaare abiy axmed iyo caaisho maxamed inay yihiin hase yeeshee ciidamada deegaanka soomaalida oo xaq u dirar ahaa oo iyagaaan ahayn kuwa duulaanka iyo gardarada wada ayaa mar walba oo weerar lagu soo qaado iyaga aha kuwa ay guusha soo raacdo waxayna ka dileen in ka badan boqollaal canfari aha muddooyinkii ugu dambaysay maxaabiistana iyaga waa tirabeel oo maalin walba raxan ayaa laga soo qabtaa ciidamada deegaanka soomaalida ee liyu booliska oo iyagaaan ahayn kuwa markaasi loogu booteeyo dagaal ama loo tilmaamo ayaa mar walba jab xooggan ku gaadhsiiya laakiin canfartu mar walba waxa ay kalsooni ka helayaan dhanka dowladda federaalka ee ethoobiya kuwaasoo moodo inay dhiiragelin ku siinayaan in ay dagaalada halkaasi ka sii wadaan dowladda abiy axmed uu hogaamiye ee federaalka ayaa waxaay u xaglinaysaa dhanka canfartaa maadaamoo dagaalka ay yihiin kuwo dusha ka daawada halka la rabay in ay kala dhexdhexaadiyaan islamarkaana mas-uuliyiin labada dhinac ka socda ay soo gaadhaan galbeedka gobolka citi iyo goobaha lagu dagaalamayo laakiin maadaama duulaanka iyo gardarada ay wadaan canfartu waxaad mooddaa in xagga dowladda ethoobiya ay u xaglinaysaa dhanka canfarta in ay ku taageersan yihiin duulaamada iyo weerarada shacabka xoolodhaqatada ee birmagedada ee galbeedka citi ay ku qaadayaan in ay raalli ka yihiin markii la jebiye isla markaana duulaan lagu qaadana ay ethoobiya ay markaasi ka hadlayso isla markaana deegaanka soomaalida iyo mas-uuliyiinta amar lagu siinayo in ciidamada dib ay halkaasi oga saaraan tani waa tusaalaha cad ee ethoobiya mowqifka ay ka taagan tahay qadiyadda galbeedka gobolka city tanina waa tu markaasi loo dhan yahay ayna ethoobiya ay isha ka fiirsanayso ayna ku taageersan tahay canfarta iyo jabhadaha ka dagaalama deegaankaasi canfarta ee ugugumo oo iyagana kaalin lixaad la ka, ka qaadanaya duulaanka ay ku soo qaadayaan soomaalida deegaankaasi dhanka kale mas-uuliyiinta heer federaal ee soomaalida ku matela ayaa mas-uuliyaddoodii ka saaray deegaanka iyo dadkooda gabay kuwaasoo inta badan hadda eedayn dusha laga saaraya waa aadan faarax iyo sidoo kale axmed shide oo ah rag mas-uuliyiina isla markaana waajibaadkoodii soomaalida aan ka soo bixin halka mas-uuliyiinta heer federaal ku matela canfarta ay maalin walba doodo iyo dacwado kala duwan ay u soo bandhigaan dawladda kuwaas oo eedoo dhan dusha laga saaro soomaalida inay iyagu yihiin kuwa gardarrada wada dhulkana kusoo duulay iyadao iska cad ahy in dhul badan uu ka maqan yahay gacanta soomaalida kuwaasoo kumanaan kun oo shacab rayid ah lagu barakiciyey halka qaarka kalena ay birta ka asleen mina jirta laba cad oo wax iska weydiisay daawadayaal xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinnadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonnaa hadduu rabi idmo nabadgelyo